madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hoggaanka Iran ay doonayaan inay la kulmaan, taasi oo sare u qaadaysa rajada ah inuu diyaarinayo kulan uu dhigaysa Iran kula yeesho kulanka guud ee qaramada midoobay ee bishani. Waxaan ku sheegi karaa in ay Iran doonayso inaan la kulmo, ayuu Trump ugu sheegay aqalka cad. Madaxweyne Trump ayaa marar badan tusmayay inuu diyaar u yahay la kulanka Xasan Ruuxani oo la filayo inuu ka qayb galo kulanka guud ee qaramada midoobay ee New York. Si kastaba ha ahaatee, Iran iyanta ayaan weli bixin wax jawaab ah. Ruuxani ayaa arbacadii weerar ku qaaday maamulka Trump oo cadaadiska ku kordhiyay Iran, wuxuuna sheegay inay qasab tahay in Mareykanka ay fahmaan in cadaawadda iyo dagaal oo manaanta aysan waxba ka tari doonin. Xiisadda Tehran iyo Washington ayaa sare u sii kacaysay tan iyo bishii May ee sanadkii tagay markii uu Trump uu ka baxay heshiiskii nukliyeerka ee 2015, isla markaasina uu qaaday tallaabooyin uu cunaqabatayn iyo cusub ku soo saarayo. Iran ayaa taas kaga jawaabtay inuu dib ugu laabto hoggaanku qodob ka mid ah heshiisyada nukliyeerka, dibna u bilowda qaybo ka mid ah barnaamijkaasi. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Cabdirashiid Hudud, Wararka Star TV.